مدحوين كوحيغان كسوماالي لان ايا كاقايب غلاي مشروع بيا بالارين تامغالا ده هرقيسا واي سوق بان قابسي وكالد بياها سوماالي لان وغورين تينا واحا مشروع عن فافاهين كبحيي ماريها وكالد بياها محمد علي الدارود وحنوغنا مشاريع بيا دينا سوق ده مغالا ده هرقيسي انا يوكلا بحان نبقى ايباط قايب مغالا ده لغيكيني مغالا ده بيا بياها ولغو سوق عرسين ايو هرقيسا لغو كيني كيد كي بياها هرا ايا قايب magaalada gudaheeda oo biyo loogu talagalay in si siman oo islaag oo cadaalad ah loogu qeybiyo biyaha magaalada soo gaadha qaybta hore waxay noqnaahay waxay noo maalgeliyay midowga Yurub sanduuqa horumarinta Soomaaliland mashruuca hore maamulkiisa guud waxaa gacanta nagu haysa hay'ad dheeraad iyo habitat waxaanan rajaynaynaa inaan weygu gudihiisa bilaabno beeb qayb ka mid ah natiijada oo hore loo bilaabay processka hawshaasi markaasi wanaagsan bay socotaa haddana nimaadna magaalada gudaheeda yacni hargeysa ninka mushkiladda weyn ee ka taagan waa arrinta biyo la'aanta ka jirta magaalada hargeysa wakaaladda biyaha wax shacabka siiso biyo iyo kuwa aanay siin way isleegay runtii haddiiba aanay badan kuwa aanay biyaha siin kuwa aanay wakaaladda biyaha siin biyo waa ku qaali biyaha loo keena laftooda caafimaad ahaan ma fiicna oo xanuuno badan caruurta ku dhaca iyaga sababka ay dadka waaweynba mashruuc biyo oo hal la fariyo akii weynaan noqonaya waxa weynisa qayb ah waxa la qeybtay fayadhow oo la yiraahdo Louis Management Facility la sameeyo khashinkii wasakhdii laga qaadayay maxaa la yiraahdaa suuliyada magaalada in lagu soo tirid kareeyo magaalada dibadeeda laga dhisaan banaanka booydo laga shaqaalay marka ay baano intay halka laga qaaday magaalada dibadeeda dhanka kalena ayana waxaa mashruucan iyo horumarintiisa ka hadlay wasiirada qorsheynta deegaanka iyo xildhibaano anigu wasiir qorsheyn ahaan maadaama aan mashruucyada la shaqeeyo waxaan rabaa inaan muujiyo ahmiyadda ay leedahay mashruuca biyaha hargeysa marka aad bay muhiim u tahay inay maanta hirgashay in la launch kareeyo ama bidiskii ay xidmaan oo tenderiskii la bilaabo processkii si loo kala dooro hay'adihii fulin lahaa marka ahmiyaddaas ay leedahay waxa kale oo aniga wasiir horumar ahaan aan ogahay inaan mashruuca horumarinta qaranka ama waddanka la horumarin kareen hadii aan qof kasta aan u helin biyo nadiif ah biyahaasi nadaafadooda biyaha nadaafadooda ayaa maanta inaga runtii important inuu ahaa inaynu biyo helno haa laakiin nadaafadii biyaha iyo sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda ayaa runtii naga inoo ah wax ku hoola ugu dambeyntiina waxaa soo gunaanaday barnaamijkan lagaga hadlayay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici wajigii labaad ee biyo ballaarinta caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa oo runtii inaga caawisay dowladda Jarmalka oo aad iyo aad u mahadnaqayno waxaan moodayn muddadaa 7 sano hore ku biyo xilka soo hayay waxa socday mashruuca faceskiisa koowaad oo runtii waqti badan qaato laakiinse waxaan rajaynayaa inuu badal noqon doono badal si degdeg ah badal doono bixiyay laakiinse waxa la xikaa dhaqaale la helay waxaan ku leexinay sidii biyaha soo gaarnay Hargeysa haday tahay World Bank-ka haday tahay sanduuqa Somali Development Fund-ka waxaan leexinay lacag la helayba waxaan isku geynay sidii loo soo gaarsiin lahaa Hargeysa biyo la si wanaag biyahaas markay Hargeysa yimaadaan haddaan la helin distribution gudaha la helin ama ballaarinta gudaha waxay noqon lahayd in waxaan maartay dadka si fiican biyo gaadheen waxaase la si wanaag la helay inaan Jarmalka ka helno dhaqaalihii lagu ballaarin lahaa tiina waa tabata aan u fadhino Ali Maxamed Chama Ali Fahad Sub TV Hargeysa